مجالد مقدشو وحا كسو بدن ايا قوابها قرحينتا دومر كأتاسو فرصاد شقابورها ونقطاي دومر بدن ومركي هوري قرجوغ اها بلسي مركي اي برتين حرفادهان قعانتا كونا جحاي اسلامر كانا كوشاقايستا ايو او كماريا نولوشوذ اي ميدو قويسكو دبا وحانا كميدا حرفادهان وحتاركا اوليه قبدها كونا فائدهيان سيدا علان ساركا ميكابكا فونينتا تيمها اي وحي لحريرا قرحين دومر ودن xirfadahan waxay qofku ka anfacayaan inuu naftiisa ku quruxsado caruurtiisa iyo inuu ku shaqeysto waana xirfad loo siman yahay qofka wax bartay ii kan aan wax baranba hadaba waa kuwan qaar ka mid ah hablaha bartay xirfadahan gacanta kuna shaqeysta oo aan wax ka waydiinay sida ay ugu shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay u qabtaan bulshada waxa qabtaa salon ka shaqeeya qurxinta dumarka qabilsanahay foneeha make up ka ilaan ka aan isikasta u diyaarinaa dumarka wallahi wax badan akhoona ay sheekeyeen aan sida kordhaxista lugu dhaxista aan qurxinta timaha aan ee make up ka ee ilaanka iyo xiyaab la mid ah xogaa 4 sano ka hor ka ma sha Allah ku shaqaysta ha wallahi familka garbuuna ku ahay wax badan oo xabta wa an xirfad ku mashquulo oo waqti badan aasiyo wallahi qof ba xirfadiisa inoo kor u qaado kas xirfad wax fiican waaye waxa kale oo talin lahaa inaysan yani wax barashada oo kaliya in isiin gacanta xirfada gacantana ay wax ay tahay wax fiican oo wax badan asoo korin karto aan inta soo galayd xafiis waxa ka wanaagsan oo kasi qurux badan inta ina xirfadada kaashatid oo xirfadada isticmaashid ha make up ka oo kale hayis kala price way kala ishik kala qurux way qaybo waas sax ilaanka sin sidoo kale sida ilaanka arasmanka ilaanka caadiga ilaanka xafladaha ilaamayriir wallahi qaybo waasne wadaa baamiga ee waa raxmaan abd qadir abd raxmaan ha bukir salon bukir saatqan wallahi dhor shaqalo qabta oo kamita qurxinta dumarka oo dhinac walba ay haday tahay make up ki ilaanki timihi in la fooneeyo dabisti daqisti shaqooyin badan oo aad u muhiim oo dumarka ku saabsan walaahi waxaa bilaabay 2019 ki ama 2019 ki ilaa abtuno hada ku jira walaahi arusku wuxuu dalbada ala qabanaa sida ilaanki oo dhameystiran qorxinteedii hagaajinteedii ha ilaanku kale yahay in fashion ilaan aroos magacaynu kale leeyahay magacaynu subhanallah ilaan suudaan ilaan qaliij hada mal isticmaal laakiin flowerskan iyo xayawaan artiskan iskiga u shaqaysta walaahi waxa dhihi la xirfadana ku dhiirigelinaha because maanta adduunku yaani wax walba xirfad waay in maanta hada xirfad gacanta aad leedahay xaafadaada ku shaqeysan kartaa marka xirfad oo yaani gacanta aad ii muhiim u tahay dhan walba aad iyo taas ku dhiirigelinaya muhiim waay xirfad gacanta marka aad ii muhiim u tahay oo iskaaga u shaqeysanaysa in aad loo dadaalo barashadeeda gabdhaha ku dhiirigelinaya macquul ma naqaneyso shahaadada guriga la fadhinaysa maana maanta wax soo birtid laakiin xirfadaada gacanta ay ku saacidaysa dhalinyaradan waxa ay tusaale fiican u yihiin kuwa wax bartay ee guriyaha iska fadhiya halkii ay maskaxdooda shiili lahaayeen oo ay la iman lahaayeen hal abuur ay iyagu leeyihiin halka aad ka sugi lahayd inaad xafiis fariisato waxa kaaga roon inaad hal xirfad xataa si fiican aad u barato taasoo ka caawin karta inaad shaqo la'aanta kaga baxdo u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena